وفتي بلارون وهوغامين ايو ماير كدق مدى عيلف وين حلي بانو كدو دا كان بيغا كرب كهوينكا وضيال وحقرد ايا سيد ديرون لوغو سودو وي ديغان كبير ويسو هستي مادا دق مدى عيلف وين هلقا سو لوغو سمي سودو وين بلاران سودو وين كدب وحلو سو قلبية برتا اكلا هاد الهايان وغوران وحاد الكاقاتي دادك ديغان كو دمانتو اسكور راعين او عدك سينيان حسبيغا كلمية معلوم والبنا حسبيغا ولي ولي انو انتي دورة شو اللي تاقعيي والله انا بين ايدين شغل بالله بين شغل كل ميك عضا انا ما بحين ولي فرطة اذا كم حريقين كل ميك عضا ماركي صدح هذا حسبك عضا صدون تويي ما انت او اي صدح كتاينا عضا كبول نقه ليا حسبك ان حسبك او نقي ماينو او عرن ماينو وحا نمترين لكن سي wax noo dhaamaaba ma jireen isagaanuna cod ka siinayna maanta cid noo dhaantaan aan garanaynba sida ay sheegeen odayadu xagga codka iyo xagga soo dhaweynta odayadu sida ay sheegeen weeyo dee dadku weligiiba xagga xusbiga kulmiye la yiraahdaaba iska waxaynaba dee aaminsan yihiin oo kolley iskagaba qafilan xusbiga waxaa lahaa aasaaskiisiiba إذا كان هذا بيبي إسكام يسين مية وأنا سود وين أنا وأنا عطين إنه هذا ريح دوب إيه كبير وصو وعدد هنوصل ومحاية توي تاجر سن حس بيا كل بيا عد كان هو هيا ديارنا يسقبها مركا وحلا هاي حس بيا كل مية هن ولا دو سمال لنا هن ولا تو إن وقت كل مية innagu waxay nagu ogaadeen inaan kulmiyahay war meel kale miyeen u codayna oo halkii saymanihin codkii waa sidii weeye codkaasi waa diyaar kulmiyaan aan nagu weligeenahay war wax kale la sheegay wax kale miyaa maqasheen sidaa weeye waxaan sheegayaa isbeddel iyo wax war isbeddelkan ugu garan weeye had diyaar innika xisbigii kulmiyaa u codaysan soomaa الله أكبر سومالي لان هنو لاتو سومالي لان هنو لاتو حوس بيغا كل مية حقو ليستو حوس بيغا كل مية حقو ليستو حوس بيغا كل مية حقو ليستو عادة وقو حجبو عادة وقو حجبو وحي سومالي لان كو سواد دولي حجبان وحي سومالي لان عادة وقو هاي حجبو عادة وقو سومالي كل مية موسى بيحي وانين كد وحي تومن دولادو بين صور راي أفريكورنا بين صور راي وحي نغان نبض غفتة دولادا أفريكا إيتوبيا jabuuta ku weerartay waxa ku weerartay maxay ahayd ay masar baa ku weerartay soomaaliya ku weerartay oo dalkeeni bar goosatay iyo degmooyinkeen iyo goboladeeni ciidankeena waa ogtiin yaa dhabar jabiyay kuwa maanta isbeddelka doonaya sheegaysan baa reerku u dirtay waxaan u diranay xilibanada la doortay xilibanadaas marka reerku guuriyay doobay ogtiin oo saan baa loo diraa xilibanadu waxay lagu soo celiyeen xisbiga kulmiye in la doorto xisbiga kulmiye soo dooran maysan xildhibaanadeenu way noo soo saamiyey xaaladuna waa nooca xaaladuna waxa weeye laba qaybood qayb aynu wakiil looga yahay wixii baahayaa xasxasiya ee degmada waxaa lagala xidhiidhiyaa maayarka iyo xildhibaanada wixii kale ee caadigaana halka laga halkana laga wada hadlayaa marka arrimaha hala kala sooco maayarkuna wuxuu soo jeediyaa arrimo fara badan waxaa soo xaaladana waxaa keenay kulaylka abaaraha marka arrimahaas hoos bayn uga shiraynaa safarka iyagana wuxuu daaran yahay waa kurgal iyo soo indhayndhayn deegaanka iyo xaaladaha ka jira intaa waxa raaca waxaanu safarkaygan u soconaa isagana oo intaa raaca hawshii xisbiga kulmiya hadday tahay inaan xafiisyadii xisbigu degmada iyo deegaanka beesha boodba ku yeelan lahaa soo furo howlwadanadiisiina aan soo howlgelinno wixii wacyigelin aanu idi faraynana aan idi soo furo mahadcelinayaa waayeelka iyo waxgaradka dhallinyarada haweenka waqtigaad aragto u taagan qoraxda inay taageero xoog mug iyo miisaan la u muujiyaan xisbigii weligood ay ahaayeen kulmiye waxaan leeyahay aada iyo aada iyo aada baa u mahadsan tihiin xisbiga kulmiye maanta ma inaan noqono innagu xisbiga kulmiye weligeen baynu ahayn goor aynu ka diga rogonay ma garanayno maantana beer wasa way hadashay ninka kusoo talagalayow beer wasa way hadashay kulmiye inay kulmiye tahay bay sheegtay waxaan leeyahay nin una halkan ku soo loogayn beer wasa waa kulmiye horena waa u ahayd iminkana waad aragtaa waa labadii duhurnimo
سيدات دي سوحنا ما هالكا يستاجن لابد يدورنا ما يتاجن حسبي كل مية وتاجن أنا قوم أنت وفود يدا سعوتي أيدين تمي وحنو سعنا وعيقرين إيو إندا إنداين إيو حق ورئيسي ديجان كأه إيو إنا نودين سافرنا حفيسية دي تقولي كأنا سافرنا أيا نسعني أنت كبعدي وحنو يدين كأجيبني oo idinka gudoonay dhawayseen iyo sida aa ugu dhawaaqdeen ina wax anagu aanu doonayno inaan nasiinaysan oo ah codka inaynu kulmiyo siino waanu idinka gudoonay wixii aan naga dalbateenna waanu aqbalay anagu waxaanu nahay shalay halkan inimada aad ku doorateen ee idinku matala degmada waxaanu ka turjumaynaa idinkaanu idinka turjumaynaa codkiina iyo baahidiina waanu qaadeynaa waxaanu u gaarsiineynaa dawladda iyo xisbigaanu gaarsiineynaa Mustafa Ahmed wararka TV-ga bulsho eelf way Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ayaraha iyo online gameska hadaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121 soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dhaha balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo daga app store iyo play store abka dhaha balaas